wadayaal halkani waa Kulmiye TV xarantiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya waxaad ku soo dhawaataan warka fiidnimo warka waxa idan la socodsiin doona anigoo ah Safiye Maxamed Ibrahim Safiye Soomaali qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah bulshada oo loogu baaqay inay taageeraan macallimiinta dugsiyada qur-aanka Myanmar oo sii deynaysa ku dhawaad 2500 oo maxaabiis ah amar ku aadan barakicin oo la hakiyay iyo weliba dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay xaaladda guud ee coronavirus waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod waana wanaagsan daawadayaal waa habeenimo Jimca taariikhduna ay ku beegan tahay 17ka bisha Abriil 2020 waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Haddii aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya, bulshada ku dhaqan gudaha dalkani Kenya ayaa loogu baaqay inay taageeraan oo garab istaag ay u muujiyaan macallimiinta dhiga dugsiga qur-aanka. Warbixintaasi waxaa inoola diyaaraa wariyaheena Cabdicasiis Siyaad. iyadoo wadanku wajahayo xaalad adag ayaa waxaa waalidiinta ismaamulka Garissa loogu baaqay in ay garab istaagaan macallimiinta dugsiyadii ay dhigayeen la xiray. Arrintani ayaa ku soo aadaysa tan iyo intii caabuqa coronavirus lagu arkay dalkani Kenya ayaa waxaa ay dowladda dalka soo rogtay bandow dhinac walba. Kadib amarkii madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta uu amray in la xiro goobaha waxbarashada ayaa waxaa culays weyn soo food saaray macallimiintii dhigaysay dugsiyada qur-aanka kariimka ah kuwaasi oo uu saameeyey amarkii madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta ka soo baxay. Culimaadiinta magaalada Garissa ayaa ku baaqay in macallimiinta mushaarkii ay qaadanayeen la siiyo waxaana waalidiinta ay ka codsadeen in ay garab istaagaan macallimiintii qur-aanka ee ilmahooda waxbaraysay ee uu saameeyey caabuqa coronavirus. Dugsigan ilmaha iyo ay lahaayeen oo waalidka u dhalo lacagta macallinka siinaya musiibada waa musiibo rabbaani ilaahay uu keenay macallinka ma keenin macallinkana ilmaha ma kala dirin musiibo rabbaani u imaatay yaa kala dirtay. Waxaan leenahay markaas waalidkii dugsigu ilmahaada dhiganahayay ha ka goynina macallinkaas dadkooday dasanyin macallimiintii inaad waalidow iina goynin masaajidku xasiinaysayn mu'adiniintii iyo imaamyadii iyo macallimiinta dugsiyada waalidkan la hadlaynaa haddaan nahay culammadii golaha sare muslimiinta meelay joogaanba ama Madeeraha jooga ama Wajeer jooga ama Garis jooga nin kasta wuxuu u bixin jiray dar ilaahay u bixiyo ilaahayna ku bariyo oo ku tawasula inuu ilaahay cudurkan inaan soo gaarsiinin ku tawasul ilaahay waxaad leedahay lacagtii ma gooyin ilaahay aayaadkiisa macallinka ibraahay aayaadkaada macallinka ilmaha ibraahay lacagtii kama gooyin allah cudurkan coronavirus iga badbaadiya aniga iyo ummadan ku dhex noolnay wadankii caalamka dhan. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye, magaalada Garissa. Myanmar ayaa ka sii deynaysa xabsiyadeeda ku dhawaad 2500 oo maxaabiis ah. Warbixintaas waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Farxaan Bilaal. Dowladda dalka Myanmar ayaa sheegtay in xabsiyada ka sii deyn doonto ku dhawaad 25,000 oo maxaabiis ah, kuwaasoo dhowaan cafis loo fidiyey. Arrinkan ayaa shaac looga qaaday bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waddankaas. Madaxweyne Win Myint ayaa sheegay in 24,896 qof oo maxaabiis ah oo ay ka mid yihiin 87 ajaanib ah si shuruud la'aan ah loo sii deyn doono. Tani ayaa timid kadib markii walaac laga muujiyey in maxaabiista ku xiran xabsiyada Myanmar ay halis ugu jiraan inay isku gudbiyaan caabuqa coronavirus. Farxaan Bilaal, warbaahinta Kulmiye. Maxkamadda sare ee dalkan ayaa hakisay amarka ku aadan barakicin. Waxaa warbixintaasi inoo sii anbaqaadaysa wariyeena Ikraam Maxamuud Maxamed. Golaha qaranka ee qaabilsan maamulka dhanka cadaaladda ee NCJ ayaa sheegay inuu hakiyay fulinta amarro la xiriira dad goobo ay degan yihiin laga rarayay iyo digreeto kasta oo la soo saaray wixii ka horeeyay 16-kii bishii 3-aad ee sanadkan. Amarkan cusub ayaa jiraya ilaa maalinka 4-aad ee toddobaadka dambe. Waxaa looga gol leeyahay in fursad dheeraada la siiyo dadka go'aamadan ay saameynayaan ee caabashada muujinaya si ay isaga soo xaadiriyaan maxkamadda. Madaxa cadaaladda ee dalka
Mr. David Maraga ayaa sidoo kale sheegay in la isugu yeeri doono saraakiisha waaxda diiwaangelinta ee garsoorka. Hase ahaatee waxaa laga doonayaa inay u hoggaansamaan xeer la dejiyay oo ay ka mid tahay inaynan aad isugu dhowaan marka ay xafiiska fadhiyaan. Sidoo kale golaha ayaa amray in sida waafaqsan dastuurka dalka eedeysanayaasha la haysto dambiyada kala duwan maxkamadda la soo taago muddo 24 saacadood kadib markii la qabto. Sidoo kale golaha ayaa amray in sida waafaqsan dastuurka dalka eedeysanayaasha loo haysto dambiyada kala duwan maxkamadda la soo taago muddo 24 saacadood gudahooda kadib markii la qabto. Kiraan Maxamuud, warbaahinta Kulmiye. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faafaysay xaaladda guud ee caabuqa coronavirus ee ka jira gudaha Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoola diyaaraa wariyeena Cabdicasiis Siyaad. Xukuumadda Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidamada booliska, culimada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa si toos ah bulshada ugala hadlay xaaladda guud ee warbaahinta Kulmiye. Waa tahay daawadayaal, haatana dhanka iyo caalamka. Hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa ka digaysay inay Afrika xudun u noqon doonto caabuqa coronavirus. Qaarada ayaa waxaa sare u kacday tirada dadka uu soo ridanayay fayraskan toddobaadkii la soo dhaafay, iyadoo la xaqiijiyay 17,500 oo kiis ah, 900 oo dhimasho. Xanuunkan ayaa waxa uu xudun u noqday wadamo dhowr oo kuwa uu ka yahay Shiina oo ahaa halkii uu kasoo bilowday markiisa hore. Waxaa naftooda ku waayay in ka badan 4,600 oo qof. Talyaaniga ayaa xigay oo fayraskan ku dul habsaday, kaas oo noqday dalka labaad ee ugu dhimashada badan. Dadka uu ku habsadayna waxay gaarayaan tiradooda 2,000 oo qof. Kadibna Isbain ayuu fariisimo ka sameystay dhimashada kor u dhaaftay 10,000 oo qof. Dalka Mareykanka oo ka mid ah dalalka quwadaha sheegta ayuu aad u haleeleeyay, halkaas oo ay ku dhinteen tirada ugu badan adduunka ee fayraskan 33,500 ayna kor u dhaaftay dhimashada dalkaasi. Guud ahaan intaas ayaynu ku soo afmeynaynaa warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kulmiye TV xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Warka waxaa si toosa inala socodsiinaya anigoo ah Safiye Maxamed Ibraahim, Safiye Soomaali. Cidu warkeena seega waxa ay dib uga dheehan karaan barteenu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barteenu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo dalka oo nabada.